بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن ذا وديال ميلو باجوكتان يسيور بوموق يديدي سوغار يبا كسو دوادا واركا راضي هاي تلفرسكا ستي كابل حروتي صدحي مقالة الجوار واركا وحايد لسع السيني يهدي بوانو وكرا النقضو عنقو محمد ياسين مادي محمد يطالفا خضب بدا آتكوبا ودونتان هدي بوانو وكرا النقضو حاكم الدقون دونا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha dawladda kenya ciidamada amaanka magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa kooxaha weysan oo isgooyska hodan magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ku toogtay nin shacab ah gudoomiye xisbiyada mucaaradka ee dalka kenya Raila Amolo Odinga oo ka soo horjeestay doorashada dalka kenya shirka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe oo ka soconaya maalmihii dambe magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyay magaalada muqdisho deegaanada somaliland oo laga dareemayo ololada doorashada madaxtinimo ee dowladda somaliland qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ayaad ku maqli doontaan hadii ay baweyno uu karaan noqdo taab yahay telefishinka City Cable anigoo Maxamed Qalfan waa idin la socodsiinayay.